waxaan caawaad u faraxsanahay inaan joogo goob cibaado. Waana goob ugu wanaagsan oo waqti lagu qaato. Runaantii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada farakutiriska golaha wakiilada ku jiray qaadiriyada. Guri qaadiriyana waan ku soo koray, anigu saliga nabiga waa laygu soo koriyey. Runaantiina halkana de waxaa fadhiya xildhibaan horo Sheekh Axmed Yaasiin. dariiqiisii maan sii qaado, isagii maan golihii u bedelo. Anigu markaa qaadiriyada iyo ahlu sunna wal jamaaca oo golaha wakiiladana u qaabilsan, markaa sheekha waa soo dhaweynayaa. Meel la isugu yimaadana meel ka karaamo badan oo ka sharaf badani ma jirto meel nabiga lagu xusayo sallallahu calayhi wasalam. Anigu runaantii caawa waxaan dareemayaa xasilooni wanaagsan, mid qalbiga iyo mid maskaxdaaba. Sheekhana waxaan leeyahay kusoo dhawow, waxaan taaganahay xilligii salaadii cishaayiga. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad isalaamay.